ururka Somaliland Job Project ayaa soo qabanqaabay mashruuc shaqo-abuuris loogu sameynayo ilaa 1000 dhalinyarada reer Soomaaliyeed. Habladaasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda, waxay sidoo kale habladaasi ka soo qayb galeen kumanaan dhalinyaro ah oo iyagu mashruucan ka faa'iideysanaya iyo dadweyne kale iyo bulshada halgowrka qaybahooda kala duwan. Waxaa mas'uuliyiinta halkaasi ka hadashay dhammaantood oo hadallada iskaga dabamaray ee dhammaantood soo dhaweeyeen mashruucan shaqo-abuurka loogu sameynayo dhalinyarada reer Soomaaliyeed, waxaana ku tilmaameen in ay lagu soo beegay waqtigiisa. Jirka arrimaha bulshada Soomaaliland oo isagu halkaasi hadal ka jeediyey ayaa hadaladii umadashaasi ka jeediyey hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaa shaqo abuur hadduu yahay mid muxuu ahaa yani maaragtay practical oo muxuu ahaa yani si toosa loo qabanayo iyo mid yani maaragtay electronic labadaba shaqada waa lagu abuuri karaa. Waxaan umaleynayaa shaqo abuurka dhalinyarada islaam la qaabisay waa mid elektroniga, qofkuna muxuu ahaa isagoo gurigiisa jooga uu muxuu ahaa dee shaqaynayo haddii uu shaqadii muxuu ahaa sidaas ku helo oo shaqada ku xidho isagoo gurigiisa jooga inuu shaqo gelayo aad iyo aad bay run ahaantii muxuu ahaa muhiim u tahay, wayna fiican tahay, dhalinyaradana waa ku dhiirigelinaynaa. Idinka muxuu ahaa iyo inta kale waxay naga maqan intiina halka fadhida iyo inta kale dhalinyara ee maanta shaqo maha diyaar u ah, kulley qayb ay ka qaadanaysaa in ay muxuu ahaa iska fadhigii iyo qaaxihii iyo maa fadhigudirkii in muxuu ahaa inta laga baxo in muxuu ahaa shaqada ee loo tafaxayto. Shaqo abuurku dhowr nooc buu ku yimaadaa. Halkan aan hore uga sheegay mid publica oo dhinaca dowladda ah iyo mid private oo private sector ku leeyahay labadaas. Cabdinaasir Axmed Xasan, Talbiska Caalamiga African Cable TV, Hargeysa.